مدن وسير قبل كشبه لده هوسه وحالقات سمية هولقل وحالقو حري يقول بضن تاريه إذا ماذا هو قامنا أي سبيب يعامل يقول كل شيء قايوه حري وحو كجرى حبسك أبا المريو هو هلي إن لحيره ننكاس وحالقا غاضي حلكي ilka wala iska qaada waan isu magacaaba waa sax waxa uu waxa lagu sameeyay baabuurkii uu ku socon jiray waa laga dhigay staffki ilaalin jirayna waa laga reebay muddo bil iyo dheerada ayuu magaalada joogay markuu dhiman waayay oo cadawgu loo loogay ay dir waayeen ayaa waxa lagu soo eedeeyay rasaastii uu dagaalka ku galay hal sano muddo ku dhow dhow ayaa waxa la yiri soo xisaabi rasaas lagu dagaalamay soo xisaabi waxaan u maleynayaa waxa meesha ku jira waxa weeye rabyaalku waxa yiraahdaan ninkii maagistaada rabaa dooradaada iga cusho ugu dhaca taliyahaasu waa la yiqaan waa kabtan jeeni qaar waxaa lagu aad maaqan kabtan baan maqan waxa uu ku xiran yahay wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ku xiran yahay qol baranbar ku jirto oo madow saraakiishii dalka u dhimanaysay waxaa dhici karta kuwo kale oo aan laga warqabin intaa oo dhiba inay qabaan waxaan rabaa in si waafiya looga jawaabo ninkaas waxa uu mutaystay qodobka labaad saraakiishii iyo ciidamadii ilaa baydhaba soo dagaalamayay ee dalkan ugu horreeyay oo yimi hal maalin darajo laba dallacsiin maalin walbana waxa dallacaya ciidamadii iyaga ka hooseeyey nimankii taliyayaasha ahaa ee goobaha xukumaayay maanta wax xukuma alifleyaashii iyagu ay ugu yimaadeen magaalada iyaduna waxa weeye waa qabyaalad lagu sameeyey ciidankii soomaaliya ee la rabay inay dalka xoreeyaan qodobka saddexaad aniga ayay igu dhacday aniga oo safar ka yimi oo diyaarad ka soo degay waxaan soo istaagay anoon staaf wadan sayidkan soo istaagay ciidanka meesha joogaa waa iga celiyeen waxaa la yidhi xildhibaan mari maysid xildhibaan baan ahay waa ma mari kartid waxaan ka wareegay ombaratooriyada iyo ceelgaabta waxaan soo istaagay jekpointiga beerta agteeda waxaa laygu yidhi mari maysid wiilkii joogay wiil fiican buu ahaa taliyaha ilaahda sii baan ku yimi taliyihii buu ila hadarsiiyey wuxuu ku yidhi taliye xildhibaano senator xujaale baa isaguna goobjoogaha meesha maraayay xildhibaano ayaa halkan aan ku celinay amarkaagii baanu ku celinay waa tiro badan oo xildhibaano ah maxaan ka yeelnaa wuxuu ku jawaabay taliyihii ma mari karaan intay doonaan oo xildhibaan ha ahaadaan waxaan idhi staff ma watee u sheeg waa u sheegay jawaabtii waxay noqotay mugdoobi waa dhammaysanayeen yar naftaydiibaa iyo xildhibaanadiiba loo soo dhigay jawaabtii waxay noqotay in la ii baneeyo oo aan wareegaysto ila wareegayso magaalada si aniga iyo xildhibaan aniga shabaabka aan usoo haleemo mas-uuliyadda ayaa qaadaya waxaan rabaa in taliyow iyo wasiirka waxaad barateen inaad jawaabaha uga jawaabtaan si kormar oo beenbeen ah dhab baa loo xisaabtamayaa xabad xabad baan u dhegaysanayaa su-aalahayga iyo jawaabahooda diraya.